iyaga oo maanka ku haya 49 qof ee lagu dilay jimcihii maanta laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand ayay muslimiintu ku nool waqooyiga Amerika daqiiqado ka hor bilaabeen diyaar garowga salaada jimcaha ee maanta. Gobolka Minnesota oo ah halka ugu badan ee ay ku nool yihiin Soomaalida degan dalkan Mareykanka, dhammaan masaajidada waxa ay maamulka gobolka ka dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo suga amniga dadka gudanaya waajibaadka salaada jimcaha. Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjidu Dacwa ee magaalada St. Paul ee caasimadda gobolka Minnesota ayaa VOA u sheegay in ay booliska gobolka ka dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ilaaliya ammaanka dadka ku cibaadeysanaya masaajidka. masaajidaha aniga waxaan kamid ahay imaamada gobolka Minnesota oo weli masaajidaha ugu waaweyn masaajid kamid imaamka ah. maanta waxaan filaynaa saacada kadib sida xagga jumcaha dibkaas u dhacay waxaan already dalabnay booliiska, waxaan ka dalbanay in ay masaajidaha ay siiyaan ilaalo oo dheeraad ah ishana ay ku hayaan dadkana fariimo waxaan isku dirdiraynay oo ah aaza imaam ahaana waxaan u dirayay dadka masaajidka igala shaqeeyo oo madaxda masaajidka kamid ah in dadka lagu dhiirigeliyo hadday arkaan waxay ka shakiyaan isla markiiba authority-ga ama police-ka ay si degdeg ay ula xiriiraan. taxadirka iyo feejignaanta aaday u saraysaa. magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa ka mid ah meelaha ay salaada jimcaha maanta ay muslimiintu galeen feejignaanta weyn iyaga oo ka cabsanaya suurtagalnimada weerar la mid ah kii New Zealand. imaamka Masjidu Sakina oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Toronto, Sheekh Saciid Raage ayaa VOA u sheegay in muslimiinta Canada ay ogeysiiyeen dawladda inay u baahan yihiin ilaalo dhowrta amniga jamaacada masaajidka. نعم مساجد أنا كان ولي ما تتوكينيو إلا يتبقون قفة كتوكينيا مامت مساجد كا وحلو شيء بوليس إن الله يقول إلى اليوم ماشى إن الأوغيسيو إن أسوحي أثورتيكا ويتبقون قف ماشى كالصباحيان دي أفرتي أي مانتا من نيوزيلند قال أي صوت قالان ما نقول الصوت كنت قف ما نقول يعني وحكومانكم بكل منايا وهذه الرصاصة صار لو فره ويوضع ضادني ينصدا أيح marka waa la ogeysiiyay dawladda weyn ogeysiinay waxaan u baahnay masaajid waliba meel wada joogaba maanta waa jumco ah waliba raggan xamaasadda ay haysa maanta ay meel gaarsiisay inay faraxsan yihiin inay la ilaaliyo dawladdan la ogeysiiyo dawladdan aad loogu adkeeyo la hawl yaraysan masalada. weerarka jimcihii maanta lala beegsaday muslimiinta ku tukanaysay laba masaajid oo ku taala dalka New Zealand ayay u dhaqdhaqaaqayaasha muslimiinta ku nool dalalka galbeedka ku tilmaameen mid muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay waxa loo yaqaano Islamophobia ama islaam nacaybka. Dr. Xasan Jaamici oo ka mid ah imaamyada iyo aqoon-yahanada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in waxa ka dhacay New Zealand ay ka dhici karaan Mareykanka, sidaas daraadeed waxa uu ugu baaqay Soomaalida in ay digtoonaan ka weyntii hore galaan. waxa ka dhacay New Zealand waa la fili karaa inay ka dhacaan Mareykanka, qaasatan inay ka dhacaan meelaha ay muslimiinta ay ku badan yihiin oo gobolkan Minnesota uu ka mid yahay. waxaan sidaa daraadeed ayaan waxaan ku dardaarmaynaa imaam ahaan dadka muslimiinta qaasatan Soomaalida oo gobolkan muslimiinta ugu badan inay feejignaan gooni ah ay sameeyaan, isla markaasna masaajid kasta uu lahaado security officers oo masaajidka gooni u ah oo la shaqeynayo si toos ah booliiska xaafadaasi ama degmadaasi ama magaaladaasi. Sheekh Saciid Raage, imaamka Masjidu Sakina ee magaalada Toronto ayaa qaba in maanta uu islaam naceebka marayo meel sare, muslimiintana looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo ay yeeshaan hal cod si ay uga hortagaan naceebka iyaga ka dhanka ah. Islamophobia waa trend marba jiray la necbaa dadkan iskaashka la yiraahdo la oran jiray, marba jiray la necbaa dadka madow, marba jiray la necbaa yahuuda. maanta waxa weeye waa muslimiinta. dadka muslimiinta marka waxay u baahan yihiin education yeeshaan, ay siyaartan ay u soo abaaraan, waxay u baahan yihiin iyagu iskaashadaan, waxay u baahan yihiin organizationo dawladda la hadla inay yeeshaan, waxay u baahan yihiin in ayaga haybad ay siiyaan. taasi ummadda u baahantay. inta la xaqiijiyay 49 qof ayaa ku dhintay weerarkii jimcihii maanta uu qof hubaysan u geystay dad salaada jimcaha ku dukanayay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. dhammaan hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaareeyay